agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Ciirigaabo Axmed Yuusuf Maxamed oo shalay loo magacaabay maareeyaha wadooyinka ayaa maanta xilkii agaasimaha cisbitaalka si ku meel gaar ah ugu wareejiyay maamulaha cisbitaalka Khadar Xasan Weyd waxaana xil wareejinta ugu horeynba ka hadlay mas'uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Ciirigaabo iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Nasir Axmed Yuusuf Maxamed oo duceynayna meesha uu gaarayna Ilaahay baan uga rajaynayna meel ka sii wanaagsan oo ka sarreysa inuu gaaro aanu hoos uga soo dhicin baanu Ilaahay uga rajaynaynaa Axmed Yuusuf intu nala shaqeynayay cid waliba way qeysa inuu cisbitaalku isbeddel muuqda ka dhacay hore cisbitaalka Ciirigaabo Axmed Yuusuf Maxamed isla markaana iminka ah maareeyaha hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland haddaan anigoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha cisbitaalka iyo mas'uuliyiinta cisbitaalka waxaan runtii aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa muddadii aan soo wada shaqeynaynay agaasimihii hore cisbitaalka Axmed Yuusuf Maxamed xasii joogo hadda la sii wareegay waxa weeyaan waa maamulaha cisbitaalka waa Khadar Xasaadan waxaan aad u aaminsanahay isaga hadda ugu waayaragsan inta cisbitaalka ka jooga insha Allah bismillaahi kariim waxa weeyaan waa jaaliyadda Soomaaliland ee reer Sweden oo isku dayay wixii baahiyaadka ah intii aan isla hadalnaa asaasiyadkii ugu muhiimsanaa ee cisbitaalku shaqeyn lahaa ayay noo soo direen haddii Alla ka dhigo waxa kale oo mahadcelinaynaa cid kasta dhankiisa waxa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee wadooyinka oo xilkan agaasimaha maanta wareejiyay isagoona soo kormeeray qalab cusub oo cisbitaalka lagu soo kordhiyay kow waxay ka tahay oo uu nagu wareejiyay balasaabku sidaad arkayseen alaabtii ama qalabkii nalooga ay noo soo direen jaaliyadda Soomaaliland ee Sweden qalabkaasi waxa weeye qalab runtii aad iyo aad u muhiima oo nooc walba isugu jira waxaana runtii aad u ilaawi karayn sida qalabka kan kombiyuutarka kan akubeytarkan iyo bahalkan caruurta lagu koriyo iyo dhammaan qalabka oo mid walba deen anfacay waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa jaaliyadda ugu mahadnaqayaa maamulkii aanu soo wada shaqeynay maamulaha cisbitaalka Ciirigaabo madaxa shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha weynahaba wixii intaynu soo wada shaqeynay waxaan aad iyo aad baan u mahadsantihiin ugu dambeyntiina waa hadalka isaga daba maray maayir xigeenka magaalada Ciirigaabo Saarax Ismaaciil Cabaase iyo bade saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro ku asturayno Ilaahay uga baryayna cid kasta oo maanta arinta tan ee qalabka ka qayb qaadatay iyo intii kaantaba mar labaad ayaanu mahadcelinay mid weeyaan inaanu qalabkii Allaha u gargaaray inagu soo gargaareen jaaliyadeen reer Suuran aynu qoodii arrin ina soo gaarsiisay iyo ciddii hawsha qayb ka soo qaatayna afyaa dibana inaanu halkan uga mahadnaqno idin kamana maarane baahidu mar walba waa joogtay waxaa ku soo dartaana ku soo darabaanlaan teena labaadna waxa weeye munaasabada xil wareejinta Axmed Yuusuf oo inaga dalacay waxa horta ogaatay Axmed Yuusuf intii uu joogay halkaas waxqabadkiisa inuu muuqday oo cisbitaalka inuu soo diray qofku markuu wax qabanayana waa la arkaa dowladdu waxay leedahay inuu qaasay leedahay waa taa dabeetii halkaa aanu cududay doonay inaga dalacsiisay Taaq Maxamed Jaamac Cabdirsaaq Sugule Saab TV Ciirigaabo.